إلهي وما هذا وإنه بهذا قينا إنه قرنا وضقبنا وعافنا وضقبنا يسوون من حفلة دي وقول خير كبدنايد أخذتك القرآن كه يجي أسيدي لك بحنا أي وحيكون مهما هان ذاتك ذاتك حتى تسفر قابن تقيسو كريقات الله وضي أرد كبدا يريه haddii safar dheer galeysana oo meesha tagaysa ay fogtahayna weel ka hayso dabatan waxa la isweydiyay safarka gaabna way intee ka dheerina way intee jawaabtu waxa noqotay safarka gaabna waa adduunyada marka iska xiiq inta joogto oo orod oo lacag ururiyo orod oo xagan orod oo madaxnimo doono oo dhan orod oo وحب الراد وصفر قابل هذا كان قاحب لكن هذا صفر دير أدوية الضمبة لقوا رياء تقي سنة وهلسيك حيسو مركا وهلك وحضر الكتاب القرآن وحن نصيب له إنا كيرس دحيته وجرك صدر كود شكاها يا وحن كرتين إلهي يكون لدى هذا عفريت وجريدة يشريت وجريدة إن إلهي quraanka ay qalbigooda ku qaadeen ilaa noloshooda inta dhamaanaysa ay dusha ka hayaan oo aanu ka lumin iyo qof walow quraanka bartayba waxa kale oo baahda qeynaa culimada ku dadaashay ee quraanka bartay ardayda yar yar ee da'da yar iyo kuwa bay tabaraya waxa kale oo dhiirigelinaa cid kasta oo quraanka baranaysa oo fahmaysa macnihiisa oo ku dhaqmaysa oo aan si qalad u tarjumaynin waa ku dhireynaa ilaahay waxaanu ka barayeynaa inuu diinteena nagu soo intee noolahay aakhirana diinta weheliyo kitaabkeed uga dhigo ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa oonu ka barayeynaa inuu quraanka micnihiisa sida wanaagsan inoo baro maryahan waxaa jira quraankii oo siyaalo qalada loo fasiro ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in wadaa toosan ilaahayna raaciyo quraankana ilaahay ifi aakhira baynu ugu dhaqmo aakhirana uu inoo noqdo wehel iyo qabrigaba والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبت دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا و كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان